saraakiilka socday gudaha bacdimada kala duwan ee Soomaaliland warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta wasaaradda amniga gudaha Soomaaliland ayaa waxa ay sheegay in gudaha baheeg la galiyay ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa arrimo la xiriiray yiraahdeen doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 23 Mayl la filayo inay ka qabsoomaan gudaha Soomaaliland saraakiisha ayaa fariin u diray shacabweynaha reer Soomaaliland halkan een saaka shir jaraa'idkan aanu qabannay wuxuu daaran yahay een isugu nimi dhammaan een ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laamiisa kala duwan haday asluub tahay haday booliis tahay haday immigration tahay haday ciidanka badda tahay iyo haday ciidanka asluubta tahay dhammaan ciidamadu waxay ku amray dalka gudihiisa iyo dabadiisaba inay difaaciisa heegan u yihiin boqolkiiba boqola waxayna si degdeg ah tallaabo uga qaadayaan waxa la wixii sharciga ku tallaabsada sharci xumo ummada reer Soomaaliland waxaanu ugu digaynaa digniin siinaynaa kuna wargelinaynaa doorashada maanta bishii waa 26 ki bishii shanaad 2021 waxa saddex shay naga xiga doorashada sidkan ee dalkoo dhan ka dhacaysa arrinta iyada ah waa dareemi karaysaan culayskeeda waxaanu ka digaynaa haddaanu dhammaan ciidamada amniga nahay in shuruucda loo hoggaansamo in la ilaaliyo amniga hadday tahay musharax tartamaya iyo hadday tahay muwaadin codaynaya iyo hadday tahay dhammaan ummadda kale taageerayaasha ah in la ilaaliyo shuruucda loona hoggaansamo halkan waxaa ku sugan saraakiishii ugu sarreysay amniga jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddaduna sida taliyaha iga horreeyay sheegay waxaan fariin ku gudbinaynaa halkan in hawsha weyn ee mustaqbalkii ummaddeenna ah dhammaan laga wada qayb qaato iyadoo la ilaalinayo amniga ciidamadu waxay heegan u yihiin dhammaantood iyo qaybaha ay kala yihiin ninba meeshii kaga aadan dable iyo sarkaal waxay heegan u yihiin amniga dalka inay sugaan guud ahaan mar walba gaar ahaanna maalmaha ay dhacayso doorashadu maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu gudbinno fariin ku saabsan ummaddeenna Soomaaliland ee u diyaar garowday doorashooyinka isku sidkan inay ka qayb qaadato saddex shay naga xigaan maanta sidiinu wada ognahay yar iyo weynba waxa weeye doorashada ay isku sidkan haddaynu ka baxno waxaynu ka baxnay imtixaankii caalamkii oo dhan bay neegaya maanta sidaynu uga bixi lahayn imtixaanka ugu dambeeya ku xidhan ixtiraafkeenna sidaa darteed waxaan dhammaan ummadda reer Soomaaliland yar iyo weynba ka codsanayaa qof kasta meel kastuu joogo inuu u diyaar garoobo siduu uga qayb qaadan lahaa doorashada isla markaasna uu isaga xilsaari lahaa nabadgelyo siday ugu dhici lahayd doorashadaasu iyadoo qof waliba halkiisa iska xilsaariyo oo aynu dan ka weyn leenahay sidaa darteed waxaan idinku adkaynaynaa ummaddayada aanu jecelnahay ee waddankeeda jecel ee wanaagsan ee nala shaqaysa ee amniga nala sugta inay u diyaar garoobaan sidii ay noogu dhici lahayd doorashadaasu si nabadgelya sida ay sheegeen taliyayaashii iga horreeyey farriinta aanu maanta gudbinayna idinku yeernay waxa weeye sidii loo sugi lahaa amniga siiba xilligan doorashada aan ku jirno iyadoo mar walba ay waajib tahay nabadgelyada in la sugo oo nebigu calayhi salaatu wasalaame amniga iyo iimaanka uu hormariyey amniga marka nabadgelyo la helaaba wax kalena heli karaa marka madaxda xisbiyada qaranka dadweynaha musharaxiinta ummadda Soomaaliland ee qiimaha badan waxaanu ka codsanaynaa inay ku dadaalaan isu xil saaraan xilligaa doorashada lagu jiray sidii nabadgelyada u sugi lahaayeen baahkan la yiraahdo kursiga waa wax aad u doonistiisa qof baa marka uu kursigaa doonayo axmaq ku noqda qof xabadaa ka idiili lahayd wax bad biyama ku dhuftaa waxaan rajaynaynaa inay musharaxiinteennu kuwaa noqon oo isu xil saaraan sidii nabadgelyada ay u ilaalin lahaayeen waxaana inoo ballanoo inoo dhaxa xeerarka waddanka u yaalla haddii nabadgelyada ku xadgudubta
واشوفك الا هذه يا الله قمر يا انا هدي لها هي لهذو عبد الغني حسين ابو كر عبد الغني بيروت الصحن تي في هرقيسه.